I am back. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaada. Wow. And horta ashaabay soo dhawaada ma sha Allah waxa rabaa tirigan inay iga koobisan ku soo qabteen and fartiida daawo. Ma sha Allah la socdo isla socod wanaagsan. Waxaan idin karaa in aan qiyaastin tiriga aan laga soo qabtay inay kala Rashford. Yeah. Tiriga aan Rashford uu soo qabtay inay kala idinka soo sheega. Ah, commenting noo reeb commenting ga waa muhiim. Waa u jeedin. Ah, waay. Rashford ka aadi ma wallahi. Waa ticket oo bi asto ugu fiican way tahay aniga aaminsanahay. Mid aaniga aaminsanahay. Siga ugu fiican yes. Abaay striker kali ugu fiican way sidoo kale. Ne intaas aan ku ciyaaraa. Ninkan darbad markaa rid intay kor u baxday ku soo degay goolki. Ay goolka ku soo degayba. Aye, soo dhaala. Aye. Sidda xamara kan salla. Aye, soo dhaada. Aye. Oh!